السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال كسو دواد برنامج كيني دبلوماسي رئيس الوزارة هدالك إسبين بيترا سانشيس ينو اغنه لبادي تدباد ودن بيسي ينو كوها ولنا سيدي مامور كبادل ككل سنة يهود اللوغو خصب لها حبس جوجين تك دقائي كغدا واغان غسا يوليبا سيدي لو قنصر لها دولد بحضة إليهين فلسطينيين توايا وچايا هاتن دباتا أدوين. رئيس الوزارة سانشيس ايا غورسي ورئيسي شاقين وكو مشغول سنيهي inuu go'aan nafsad ahaan u qaato inuu sii wadi karo dalka Spain iyo inuu ka baxo siyaasada kadib cadaadisyo uu kala kulmay garabyo siyaasadeed iska soo horjeedaan ra'iisul wasaaraha. Dhibaatooyinka ayaa waxa u dambeeyay maalinimadii shalay ahayd markii maxkamad looga yeeray dacwad rasmi ah ay ku bilaabatay xaaska uu ra'iisul wasaaruhu qabo. Dhagaroogaha guud ee dalka Spain ayaa ku eedeeyay haweeneyda ra'iisul wasaaruhu inay si buuxda faraha ugu la jirto iyadoo wax sharciyada u haysan siyaasada dalka Spain. Sidoo kale dhagaroogaha guud waxa uu ku eedeeyay haweeneydan Musuqmaasuq iyo inay shirkada ka qaadato talaaluushyo iyadoo adeegsanaysa isticmaalaysana magaca ninkeeda. Xaqiiqada dhabta ah ee arrinta ka dambeysa sida wadayaal waxay tahay in qof walba taageero u muujiyo dadyo muslimiina uu durbadiiba cadaadisyo iyo cawaaqibyo kala kulmayo reer galbeedka. Pedro Sanchezna halka laga raacay waa uu ololeyntii ugu ololeeyay dowladay gaar u yeeshaan dadka falastiiniyiinta ah iyo yuhuudda uu ka hor yimid adduunkana ku codsaday in lagu qasbo inay qasa kaga dhawaaqaan xabad joojin degdeg ah. Goor hore oo maanta ahayse ra'iisul wasaare Pedro Sanchez waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalkiisa usii shaqeeyo si inuu hogaamiyo dalka Spain. Telefishinada kala duwan ee dalka Spain oo magarafanadooda la dhexmarayay dadka Isbaanishka weydiinayana aragtida ay ka qabaan ra'iisul wasaarahooda waxa uu soo baxday inay jiraan weli taageero xooggan ku leeyahay gudaha dalka Spain, taasuna waa tan aynu oran karno waxay ka dambeysay inuu ra'iisul wasaare Sanchez ku dhawaaqo inuu diyaar u yahay inuu sii laliyo dalka Spain.